waxa weeyaan hanti malaayiin lacag gashay waxa soo hanti lacag gashay suuta galma tahay inuu shan bilood baha dhisna uu dumay dadka deegaanka waxay sheegeen in roobkan ahaa roob yar dooxa dhex soo maray doox yar aha ku waweyn ama ka soo maran bil ka maalin waxa noqon doona uu dumay adeeb meeshada googo ayaa ee kabaniyada dhisaya iyo shineeyada dhisaya ee waa in sharciiga la horkeena waa in la xisaabtamaa dawadi halkan waa bridge ka agamsaha u dhixiya magaalooyinka arabsiyo iyo gabiley roobab 8 saacadood ee u dambeeyay ka daayay halkan ayaa qasaare weyn soo gaarsiiyay bridge kan shan bilood uu ka horbeeyay markii bridge kan xadhiga laga jaray xogeyo ku xigeenka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed cali abdi ayaa subaxnimadii hore saaka soo kormeeray bridge-ka wuxuuna xukuumadda somaliland iyo shirkadda gacanta ku haysay bridge-ka uu ku dhaliilay in ay tahay xumada iyo dumitaankaba ay sabab u yihiin wuxuuna hadda uu ka diriyay xaaladda bridge-ka uu ku jiro iyo qaybo kale oo ka mid ah bulshada dalka kuwaasi oo ay dumiyeen roobab muddooyinkii u dambeysay soo noqnoqonayo uu ka daayay dalka wuxuuna golaha wakiilada ee somaliland ugu baaqay in lala xisaabtamo sharcigana la horkeeno shirkadda dhisaysay bridge-kan ee muddooyinkii u dambeysay gacanta ku haysay waxaan taaganahay maanta dooxii weynaa ee agamsaha ee arabsiyo ee dooxaasi shan bilood ayuu dhisan yahay shan bilood ayuu dhisan yahay xadhiga laga jaray dee dhibaatooyinka ugu weyna wada arkaysa maanta waan taaganahay kormeer ballaaran magu soo sameeyey ee muddooyinka ugu dambeeyey bulshadii waaweynaa wadanka o dhan waxay taagnaa halis ee kabaniyada dhisaya inay go'aan dadkani waxaan malaynaya aqliga inay caayayaan sababta aan loola xisaabtamin waxaan farayaa baarlamaanka jamhuuriyadda somaliland in sharciga la waafajiyo sidii waxaa loogu qaban lahaa bulshada googo-aya ee kabaniyada dhisaya iyo shineeyada dhisaya ee waa in sharciga la horkeenaa waa in lala xisaabtamaa maadaama waddankiini haddaanu shini u xisaabtam dowladda waxay ka mas-uul tahay dalka iyo dalkay ka mas-uul tahay hantadina waa hanta ummadda somaliland leedahay ma aha in maanta ciid iyo dhoobo laynagu tuulo waad arkaysaa indhahaaga ku macalina halka ood baa la saaray ciid ba halka laku tahay waxaasi waxa aqli galay kale maaha waxaan ilaa shacbiga somaliland u dul qaadan mayno biriish dambe oo duma oo daad qaado oo biyuusa ogolaan waxaanu leenahay xukuumaddayada wadan insha allah markay timaado waxyaalo badan baan qaban doonaa somaliland biriisho badan oo ku yaalay waa kii dacal buluq waa kii cabaad weyne intaba waan ka hadanay intaba waan soo marnay maanta waddankeeni waxa weeye hanti malaayiin lacaga gashay waxaasoo hanti lacaga gashay suurtagal ma tahay inuu shan bilood baha dhisnaa uu dumay waxaa lagu qiyaasayaa daadka maanta soo maray dooxan inuu yahaa doox daad yar oo kooban beri ilaa saa dambe haddii alla yidhahdo roobab weyn soo maraan daadadka waaweyn ee hiigaanki daa-an dadka deegaanka waxay ii sheegeen in roobkan ahaa roob yar dooxa dhexe soo maray doox yar ahaa kuwii waaweyn ama ka soo maraan beri ka maalin muxuu noqon doonaa uu dumay adeeb waxaan baarlamaanka jamhuuriyadda somaliland farayaa iyo hay-adda ku shaqo leh in ishineerkii dhisay iyo hay-adda ku shaqaleedba lala xisaabtamo axmed siciid xirsi iyo xamse khadar wararka laanta afka soomaaliga c b a t v degmada arabsiyo gobolka gabiley waafi app waa applicaton casri ah oo kaa qabtiraya adeegyadeeda maaliyadeed sida saad sahal efc balas xawaalo taj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad soomaaliya qiimo jaba ku soo wici kartid waafi app kala soo deg app store-ka ama play store-ka waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbajoogta.